oo ka hadda maxaad doonaysaa annaga dhanna isaaq la culowno, annaga dhan Soomaaliland la culowno, sakhiiri kabiir haddaa ma jeerteen nahay, annaga naceybka adigu isaaq u qabtay inaan annagana sidaas oo kale u nacno, iyaga waxba naga samayno, annaga hiilaa ugu tagna, weliba aan dulmayna, ma rabtaa ilmaha aniga aan dhalay oo innocent-ga ah oo dembiga aana lahayn markay koraanay weynaadaanay dalkooda tagaan aana adi lagu qaba maad doonaysaa ilmaha ayaga in loo dilo? Is that what you wanna? Waxa annaga dhalla maad doonaysaa generation to generation dembiga isaaq laga galayo in loo dilo ma rabtaa? inaana kala dhex dhigtaan waxaasoo cadaawada idinka haddaa isa soo nacdeen 17 sano iskula jirteen, wax walba dhibaata isu geysateen ama wanaaga isu geysatay, idinkaa isu geystay 17 sano maqnaydeen, garow way dhismaysa, gaalkacyo way dhismaysa, boosaasi way dhismaysa, nabadii ammaan iyo nabadgelyana way haysatay, ama wanaag ku cabursanaada, ama isaa xoog haydin ku haysto, ama isaa akti wanaagsan ha laydina macaamilo, ama haydin soo dhaway, ama lacag ha idin siiyo. 17 sano maqlaydeen mudlan one day koob biya kama haafoobin. Marka annaga maxaa wejiga ayaga ugu dhifaaqaysaan kiina marka inaad ere adiga iskaa isku dila, laakiin annaga wejigeeni iyo dhadhantigeeni iyo annaga waxaan shaksiyan leena annagu micnihiina ma halayn kartid, magacaa kuma walaaqi kartid. Isaaq aduu 17 sano ku haystay, maxaa arti hadda ugu soo laabanaysa artinimada horey maxay ugu jiri weyn? Adeer kaarkaasi waa gubtay, we don't fucking care that car anymore. Harti ma nihin, we don't want harti. maantana naagooda fucking garow inta imaadaa waxay leeyihiin hooyooyinkood waa isqaawinaynaa haddii magaalada dagaal laga rido. That means jacayl ma jeerteena u qaban kama aha, jacayl garow u qaban kama aha. The only thing ay isu qaawinayaan habrahan asayda intay soo qaadeen isu qaawinayaan maryo cadcasoo xirteena waxay tahay ma jeerteen furintaasi in joogo. What are you talking about? Anigama aqligan la'naa. هذا العين توا الشرف مركتها غير قفور.